السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرتها شرفت له كحران جنلك بدان ميديا. سو دوادا وحيمانتا أينو فلنقين دونا أما أينو دل استاج دونا أما أينو سبربر ديج دونا وده لما تضل تركيا يا مصر. محيتها هي سببتها ومن الترجع مصر أي أود بديهين من الترجع ذلك تركيا. qiimaynta awoodda ciidan ee dal uu haysto waxay ku xiran tahay dhaqaalaha iyo tirada ciidamada uu haysto marka la isku daro kuwa kaydka iyo kuwa shaqada ku jira waxayna ka koobnaanayaan ciidamada cirka dhulka iyo badda sidoo kale waxa la qiimeeyaa tirada shacabka caadiga ah ee hadii loo baahdo dagaal geli kara sidoo kale waxa la qiimeeyaa hubka qalabka iyo saanadaha kale oo ay haystaan militariga dalkaasi sida uu sameeyay wargeyska Global Firepower qiimaynta sanadkan 2020 la sameeyay waxa ka muuqata in dalka Turkiga uu hoos u sii dhacayo Masari waxa ay ku jirtaa kaalinta 9aad halka dalka Turkiga uu ku jiro kaalinta 11aad waxaana u dhaxaya dalka Brazil oo sida muuqata ka awood badan dalka Turkiga haddaba sidee lagu qiimeeyay awoodda ciidan ee Turkiga iyo Masar haddaba aynu si toos ah u dul istaagno dalkasta iyo waxa uu haysto dhaqaale ahaan Turkiga ayaa miisaanad aad u badan ku bixiya dhanka ciidamada balse Masar waxa ay haysataa ciidamo dagaal geli kara iyo kuwa kayd ah oo ka badan Turkiga sidoo kale dhanka qalabka ciidamada dhulka ayay Masar ku sareysaa balse ciidamada cirka waxa ku awood weyn Turkiga oo haysta diyaarada dagaal iyo hub kale oo aad u badan kana badan midka Masar dalka Turkiga ayaa sanadkii la soo dhaafay kaalinta 9aad ka galay dalalka ugu awoodda badan dunida balse haatan waxa uu u muuqdaa in uu hoos u dhacay oo uu ka galay kaalinta 11aad wargeyska The Forbes ayaa militariga wadanka Masar ku tilmaamay kan ugu awoodda badan dalalka bariga dhexe waxaana kaalinta 2aad galay dalka Turkiga oo sanadkii hore wargeyska uu ku qiimeeyay in uu yahay dalka ugu awoodda badan gobolkaasi shacabka dalka Masar oo ku dhow 100 milyan oo qof ayaa tirada dadka dagaalami kara waxa uu wargeyska Global Firepower ku qiyaasay in ay yihiin 4.3 milyan oo qof halka kuwa howlgalka hore ka geli kara ay yihiin 6 milyan oo qof Masar ciidamada militariga ee dhulka ee u diiwaan gashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 920,000 oo askari halka ciidamada hadda ka howlgala ay tiradoodu ay gaarayaan 440,000 oo askari dawladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd ah oo gaaraya 480,000 kuwaas oo hadii loo baahdo dagaal geli kara saacad walba wargeyska waxa uu soo wariyay in Masar ay haysato 4,295 oo ah taangeeda dagaalka 17,700 oo ah baabuurta gaashaaman 2,189 oo ah gantaalada goobta lagu rido iyo 1,084 oo ah madaafiicda wax duqeeya danka ciidamada badda ee Masar waxa lagu qiyaasay agabka ay haystaan guud ahaan in uu gaarayo 316 ciidanka badda ee Masar ayaa haysta 2 markab oo kuwa qaada diyaaradaha kuwaasi oo ay adag tahay in laga helo dal ku yaala Afrika waxa ay xukuumadda Qaahira sidoo kale haysataa 8 gudis oo ah kuwa badda hoosteeda quusa 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha iyo 31 markab oo ah kuwa nooca badda ku aasa minooyinka ama burburiyo minooyinka lagu aasay badda ميليتريا مصر أيا سنة كيبا وحا لو خرج قرية العجاريو 6 بليون $، وحا قيب هان العتاسي بحية دولة مريكانكا. إذا مدى إيركا مصر أيا هيستا 285 دياردود أو نوع دقالكا كونتون إيا 9 دياردود أو ميليتريا حمولكا قادان 387 أو دياردها لغو توابرو. إذا مدى إيركا 294 oo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopter-ka iyo 81 oo helicopter-rada wax weerara. Turkiga dalka Turkiga waxaa ku nool dad gaaraya 82 milyan oo qof. Dadka shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ku dhawaad 42 milyan oo qof. waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradoodu lagu sheegay inay gaarayaan 735 askari. Ciidanka sida tooska u dagaali kara dalka Turkiga ayaa wargeyska Global Firepower waxa uu ku qiyaasay 355,000 oo askari, halka ciidamada heegankana ama kaydka ku jira ay gaarayaan 380,000 oo askari. Turkiga ayuu wargeyska Global Firepower sheegay in ay ka mid yihiin 10 dawladood ee ugu awoodda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu qiyaasay ama lagu sheegay inay gaarayaan 1,067 diyaaradood, kuwaasi oo iskugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradoodu waxa ay gaarayaan 207, kuwa wax duqaya ay gaarayaan iyaguna 207. Diyaaradaha xamuulka ee militariga Turkiga ayaa gaarayo 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirka ay gaarayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopter-ka ee militariga Turkiga ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 792, waxaana 94 ka mid ah ay yihiin kuwa wax duqeeya ee weerarada geysta. Sidoo kale Turkiga ayaa dhawaan dalka Ruushka kasoo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaasi oo uu farsameeyay Ruushka si casrina loo farsameeyay. Ciidamada dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta 7aad waxa ay ka galeen ciidamada ugu awoodda badan caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaaraya 3,200, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalkana ay gaarayaan 9,500 oo baabuur. ciidamada militariga ayaa sidoo kale leh madaafiic goobta ee loo yaqaano artilleriga oo gaaraya 1,120. 350 ka mid ah hubka ay Soomaalidu u taqaano BKM-ka iyo noocyo kale oo madaafiic si casri ah, kuwaasi oo iskood u dagaal geli kara, tiradooduna ay gaarayso 1,272. madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa 7aad ka hor waxa uu daaha ka rogay guujiskii ugu horeeyay ee lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga, waxaana uu sheegay in kuwa kale oo badan ay ka shaqeynayaan samayntooda. ciidamada badda ee Turkiga ayaa leh 34 markab oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaasi, 12 gujis, 16 maraakiibta dagaalka iyo 12 maraakiibta ka hortaga miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. ciidamada badda Turkiga ayaa sidoo kale leh markab lagu magac daray Peninsula of Anatolia, kaasi oo markab xambaara diyaaradaha dagaalka. madaxweynaha Turkiga Tayyip Rajab Erdogan ayaa sheegay in marka la gaaro sanadka 2022 ay si toos u howlgeli doonaan gujiska lagu farsameeyay gudaha dalka Turkiga. gujiska ayaa awood u yeelan doono in uu ka howlgalo ama uu howlgal uu ka fuliyo meela fogfog. daawadayaal, waxa intaas aynu kusoo koobaynaa barnaamijkii maanta aynu kaga hadlaynay ama aynu isku barbardhigaynay awoodaha labada dal ee Masar iyo Turkiga.